dayihiin booliska yaa dayihiin ciidanka nisa iyo saraakiishooda. Runtii waxay ku guulaysteen howlihii loo igmaday dhankii amniga iyo waxyaalaha noocan oo kale ah oo kahortagga u baahan, sida ay ugu bareereen u soo qabteen, weliba sida lama filaanka ah iyagoon suuqa sii gelin xogta rasmiga markay ka helaan xaajadooda hore ay u galaan. Waxaa jira dad lagu raad joogo sida saraakiishu inoo sheegeen. Wuxuu yidhi luqluqmarow laasim laamiga waa imaan, bahashaa ninkii soo qaada ma qarsoomahayo, gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo, waa wax shareecada islaamka xaaraam ku ah, annaguna insha allah waa xarimnay in deegaanka la keena ma ogolin, mana ogolaan doono. In lagu cabo ummadda lagu fasaadiyo ma aqbalayno. Waxaan leenahay talisku waa mahadsan yahay, ciidanku waa mahadsan yahay, dadka bulshada ah waxaan ugu baaqaynaa siday amniga uga qayb qaadanayeen inay sii adkeeyaan.